انتي سومال اللي جرتي ميزانيات ولبا واحد كوتش له دينو مر ولبا ميزانيات ولبا ديما لا صادا سيدو خلي ما تشرو ديوان كود او شيغا يا هانتيدو ودا فلي هي حدي اي تاي هانتيدو مكورتدا حدي اي تاي تمكورتدا يا حدي تاي لعقت كاش كاب بحاي لو ديتن انا انو سميسنو ديوان كود ee hantida qaranka iyo deymaha si ay u ogaano heerka ay u taagnaa kaas oo nidaamka aad sheegtay ee IBSSka aanu aanaro ogol yahay ee suubrad jiray ilaa xilliga Umar bin Khattab adduunkoona mar yaqaan su'aasha labaad ee wadiinay waxa weyn sidii mudanayaashiga horeeyay oo dhig ku celceliyay waxa badheysteed iyo ku tirhaa sidii waxa jirifteed iyo ku tirhaa dood sideed kambeda ayuun baala baaris ku samaysay sideed dine ma ay dabaanay marka 150 loo rago waxay oranaysaa waxa baadheen 113 kaliya sidoo kale miisaaniyadu waxay mar walba ku saleysan tahay dalabaad ka yimaada xafiisyada oo kharashka iyo dakhliga uu isdhigaysiiyay mar samaysan performance oo dad ay ku sheegaysaa sida hay'adu habkii ugu khalal raaceen sida ay u kala wareegsanaayeen sida ay u kala saxan yihiin si miisaaniyada loogu sameeyo sidoo kale waxaa jirta xeerarkiinu waxay ogol yihiin in wasaaradda maaliyadda cashuuraha bariga iyo qaybta kastamadu ay dakhliga ururinta iyo ugu mas'uuliyiin hay'ad walow kala bari inaga lacag bay qaataa sida wasaaradda caafimaadka iyo markaa jeegaysay tan ganacsiga lacag bay qofkii liisa yaro shirkadda samaysan iyo ka qaataa taawlaha guud baa qaataa deegaanka qaataa yaa u ogolaaday hay'adaha inaan maaliyadda hayn inay lacag qaadaan su'aashu u dambaysaa wax weyn ku gabagabeynaya taasu ma kaga tagtay axmed dayib baan qaadanayaa sheekh axmed dayib mudaniyiga horeeyay maxaa wuxuu sheegay inaydan wax madax hoos taaba aydan weliginba eedaynin adduunyada u dhareysa wasaarayaasha iyo madaxda waa leedaya inagaba waxa jira wax gaar oo idinka hortaagin in wasiirada iyo agaasimiyaasha guud iyo madaxda hay'adaha aasoobaysaan ila fogaada dhaadheere wada dhistada kuma wada arkayaa oo wada ogtiin ee special audit ka ahay waxa ku jira qaar aan special audit ahayn oo aan dadka xidhnay oo fara badan baa ku jira laakiin aan halkan ka muuqan laakiin nidaamku sidoo kale faraayay ahayd inaan halka ku muujino wixii siyaadaha ee maxaa la yahay special audit ah ee madax ah xidheen ma jirto ee horta kama inaan imaneynaa maaris kama inaan imaneynaa Soomaaliland buu joognaa waana isku wada orhayna madax noociyadeeda kala duwan darajo kasta ay tahay waan wayadeenay waanan gudbinay waana intina badan way la socdaa intina badani waxa filayaa waa la socotaan in madax badan oo leedeeyay oo aan gudbinay jirtay oo dad waxba inoo kala qarsano salaabeen ku wada fadhinata su'aasha guud uu mooyaanay way jiraan ilaa heer wasiir ilaa heer maayar inaan u eedaynay way jiraan marka waxa timi mi ideynta oo xildhibaan guud jeemkay weydiiyey xildhibaanku ma hubo inuu markii hore fadhiyay laakiin aad baan uga jawaabay oo waa soo wada in deyntaas iyadu waan ka jawaabo inay in badan ka hadalnay waqti baan naga qaadanaysa waxa yimi diiwaanka hantida qaranka waa inaan isweydiin oo ku jira recommendation ee ka amso jeedinaha idinka ku jira in la sameeyo diwaan la sameeyaa waa aasaaska in la arko positionka taaganahay halkeen joognaa marba jirtay qolada dawladda hoose aan ku jira hadaan idinka maanta dawladda hoose iga yibiya maxaa igu qiimeynaysan ila ma garanaysan statistics wuxuu yahay sababta hantida loo sameeyo magurtadana waa taa waan recommend gareynay waan soo jeedinay laakiin waxaan idinku bishaareynayaa in nidaamka IBSSka imka lagu daray oo ay socoto oo aan filayo golaha laftiisa in la soo maray oo hantidiisa la tiriyay oo la geliyay nidaamka IBSSka waa la geliyay uu jiraa waxaanay nooga dhalan doonta inaan balance sheet sameeyno marka dambena laakiin kolba waxaan qaadayna talaabo ta ku xigta waxa weeyaan performance iyo wasaaraduhu sidee kala yihiin horta performance ku waa qayb kamid ah hanti dhawrka laakiin waxa ka horeysa inaan financial ka meel saarno markaynu financial audit meel saarno ayaynu performance ka waliba ka horeysiinayna compliance ka performance kan ugu dambeysiinayna
compliance waa maxay waa in shuruucdi la raaciyo inaanu ku eegno wax kasta marka labada la helo financial auditing saxa iyo performance audit saxa ay dhameystirano inuu isla qaadano ayaa waxaan gaareynaa inaanu performance kana ee compliance marka financial isla helno performance marka soo imanaya waana waxyaabaha iminka manualkiisa aanu maalmo dhaweeyto kale gudida back iyo nagala soo qayb galeen maalmo dhaweeyd baan validate gareynaynaa sida loo marayo iyo process oo dhan aan validate gareynaynaa mid important ka ee aan xilwanaad hore weydiin aniga xaqayga laakiin qaaliga ka waxa weeyaan waa maxay lacagaha la qaaday siyaasadda waxa weeyaan waa run xeerku wuxuu ku waajibinayaa wasaaradda maaliyadda oo kaliya inay takaaliif qaadi karto at the same time qodobka 14aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa uu farayaa inaan takaaliif xeer jideen la qaadi karin laakiin su'aashu waa maxay la qaadaa weeyaan waxa weeyaan wax sharci ah oo meel lagu ogeeyo loogu hagaago la qaado dukumeenti si lihiima jiraan laakiin qofka inaga midka ee xildhibaanka ah ee ka kala ahi marka wasaaradda tago mushkilada inaga inay haysatay ka mid tahay inaanu qofka lacagta weydiiyo oran karin rasiidi si aad lacag weydiinayso degdeg inagu jira daraaddii marka waa mushkilada dadku ka qayb qaadanayaan waanu qaybinay waraaqo wasaarad kasta waanu waxaan lacag lama qaadi karo wasaaradda maaliyadda way qaybisay birbiro tiim baan u diray soo wada eegay waxa la qaado joojiya oo xildhibaano biriga nagala shaqeeyay halkan qaarkood fadhiyaan hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus